bulshada magaalada berber ayaa subaxnimadii hore ee saaka isugu soo baxay mudaharaad ay kaga soo horjeedaan kor u kaca maciishada iyo isku beddelka lacagaha doolarka iyo shilin Soomaalilanka oo kor u sii kacaya magaalada berber iyo guud ahaanba Soomaaliland. Sida oo kale waxaa albaabada loo xiray suuqyada ganacsiga ee magaalada berber oo gebi ahaanba ahaa qaar saaka aan laga adeeganaynin. haddana in maanta dee dollarkaas oo xilliga nooca u marayo waa dee waa mushkilad la madaxweynaha Soomaaliya shacabkii ku doortay codka kugu dalaalameeyey ayaa dollarkii ku kaxaysay madaxweyne shacabkani waa kii ku doortay halkaa ku geeyey maanta inaad dayarta saa u gasho kamaalna fred madaxweyne masaakiinti baa ayaa saa u gashay oo shacabkaaga iyo wasiiradaada iyo dadka ay ku tumanaya ganacsatada mar ka mid a salaadiyiinta iyo cunqaasha gobolka saaxil ayaa iyaguna ka hadlay mudaharaadkaasi ka dhacay magaalada berbera waxaana xukuumadda soomaalilan ugu baaqeen inay wax ka qabato cabashooyinka ay bulshadu qabaan iyo korukaca miciishada ee marba marka kasii dambeeya korukacaya waa meherada waa xidhan yihiin waxaana weeye waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula bangiga dhexe iyo maaliyadda waayo dadkan had iyo jeer waxay noo maamulayaan ahayn dadkii loogu talagalay inay financialka maamulaan wayo waxaa kala badan lacagta soo gelaysa ee lagu sii daynaya suuqa iyo dollarkii loo baahnaa suuqa yaalle baa kala batay dadkii danleyda ahaa ee danyarta ahaa ee dareemayay dollarka kicitaankiisa waxaanu la hadlaynaa ganacsatada waaweyn dollarka inay jibiyaan dowladdu inay gacan bira wax kaga qabato waayo maanta waxaa dareemay dadkii danleyda ahaa ee aan dollar haysanin kaashka haystay lacagta Soomaaliland wax ku iibsanayay ayaa maanta xor ku dareemay iyagu sicirbaruhu ka imanaya aqoon la-aan maaha waa wax loogu talagalay waa qorsho la doonaya in lacagta dadka lagu urursado waxa la soo daayay lacag farabadan oo bacaysan oo 5,000 oo shilin ah oo la doonaya lagu qaato dollarka waqtigan iminka ah waa extraction baa laydha oo lacagtii baa la urursanaya waana shirqool ay ka dambeeyaan niman ganacsada ah bangigii oo mas-uuliyaddiisii gabay oo asaguna qayb ka ah wasaaradda maaliyaddu aan danaynaynin madaxtooyadiiyo iyaduna gabtay mas-uuliyaddii ka saaray dadka dhaqaalahooda iminka askarigii $80 mushaarkiisu ahaa waxa uu soo haray $40 intii kale kaka wey madaxweyne Siilaaye ayaa muddada uu Soomaaliland hogaaminaya haatan ay gaaraysaa 6 sano iyo badh oo wax yarla oo halka maalinba maalinta kasii dambeysa miciishada iyo isku beddelka lacagaha qalaad iyo shilin Soomaalilanku korba kor u sii kacayay muddo xileedka madaxweyne Siilaaye halka markii madaxweyne Siilaaye xukunka dalka uu la wareegay $100 lagu bedelayay $600,000 oo shilin Soomaalilana maantana uu gaaray $100 in lagu bedelo $900,000 taasina ay keentay in miciishada iyo adeegyada aasaasiga ahi bulshadu qaataan oo kor u kaco bilihii u dambeeyey aan iska faylin mushaharaadka ay qaadanayaan shaqaaluhu iyo adeegyada ay u baahan yihiin inay suuqa ka qaataan. Mubaarak Mirig, Star TV.
berbera.